munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay uuna soo qaban qaabiyey maamulka degmada dhusmareeb ee dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan waxaana ay soo dhoweyn u ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliima ismaaciil ibraahim xaliima yari oo maalmo ka hor ka degtay magaalada gurceel ee gobolka galgaduud safarka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ay ku wehlinayeen xubno ka tirsan guddiga ayaa waxa uu ujeedkiisu u ahaa in ay gobollada dalka gaarsiiyaan hannaanka doorashooyinka iyo qaabka loogu tala galay waxaana sidoo kale ay doodwadaag u samaynayeen bulshada deegaanka ku nool kuwaasi oo ay weydiinayeen afkaartooda ku aadan qaabka ay tahay in doorashooyinka loo qabto ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha magaalada dhusmareeb oo guddoomiyaha iyo xubnaha la socda ku soo dhoweeyey magaalada gacadda salaam waxaa farxad noo ah annagoo ku sugan caasimada dhusmareeb in aan soo dhoweyno qof qaali ah ee u dhashay gobolkan wax weyn iyo amaal weynna ku leh ahna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan xaliima yare waxaan leenahay soo dhowaaw adiga iyo wishtigaada hogaaminaysaan si marxaba maxabale ku soo dhowaada meeshaan waa meeshaad ku dhalateen waa meeshaa u dhaalateen xaliimo waa la ogyahay caasimadu inay caasimo noqoto dadkii ka shaqaynayay ugu horreysay haddana weli way u taagan tahay si farxad leh ugu soo dhowaaw intaa kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliima ismaaciil ibraahim xaliima yare ayaa waxa ay ka warantay ujeedka ay u yimaadeen iyadoona carabka ku dhifatay in ay ugu weyn tahay ujeedkeeda furitaanka xafiis uu leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo laga furo magaalada dhuusamareeb annaga socdaalkeenna wuxuu ahaa madaxweyne bishii noveembar shanteedii madaxda qaranka waxay go-aan ku gaareen in aan ku soo wareegno degmooyinka iyo gobollada oon dadweynaha la soo tashano taas waxaa ka horreysay waxaa go-aan lagu gaaro madaxda go-aan ku gaartay 2020 haddii ilaahay na gaarsiiyo in doorasho hal qof hal cod la sameeyey doorashadaas halka qof oo hal codkana cidda mas-uulka ka ah oo samaynaysa oo loo idmadayna waxaa waaye guddigan doorashooyinka ee qaranka oo madaxa bannaan taas annagoo ka duulayna marka waxay ku gaare markay dhaheen gobollada iyo degmooyinka aada la soo tashta dadkii doorasho maxay tahay war doorashadan aan qabsanayna see u qabsanaa war doorashadan seen xaggeen marsiinaa maxaa dhibahoona haysta doorashadan seen ka dhignaa waa ogeydeen ayaamiyadood consultation wadatashiyaa la sameeyey waddankan dhuusamareebna kuma jirin meelihii wadatashiga laga sameeyey doorashaa la sameeyey dhuusamareebna kuma jirin meesha doorashada laga sameeyey maxaa looga sameyn waaye waa haddii shalay aan laga sameyn maanta waa in laga sameeya ay qasab tahay in halkan la yimaadaa oo laga codeeya oo dadkooda xornimo la siiyaa ay doortaan dadka ay rabaan ay ka qayb galaan laakiin cid aysan dooran inaysan ka qayb gelin inaysan kor ka xukumin waxaan rajaynayaa inaan si fiican u wada shaqayno waxaan rajaynayaa inay saanteeda ku badan doonto madaxweyne waxaan kugu bishaaraynaa meesha inaan xafiis ka furi doono oo guddiga doorashooyinka ah oo doorashada ka shaqaynaa oo dadkaan la shaqaynaa ugu dambeyn madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa goobta ka hadlay waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddigiisa soo dhowaada ku soo dhowaada degmada tan dhuusamareeb oo aada runtii horena uga tirsanaydeen haddana maalmo markaad moogeydeen aad timaadeen horay aad ka mid tihiin dadkii wax uga qabtay oo gacmahooda iyo maalkooda iyo naftoodii ugu khidmaynahayo ugu adeegayey waa idinku soo dhoweynaynaa qof kasta soomaaliya oo aan shabaab iyo waxaas aan lu kulahayna gacmo furana ku soo dhoweynaynaa sidaas aan idiin soo dhoweynay ayaan u soo dhoweynaynaa cabdulaahi warsamo rooble somali news tv dhuusamareeb